child of a van is love, son. For Hadda Dala, come could eat an ear. Oh, in a dilly, go, my door and carry. We could even cadar an ear. nin culus iyo marwadiisa oo loo balansan yahay maalintooda weyn Khalid Maxamuud Cabdullaahi Khalid Kaamil cilaadu kara iyo kadeed weyn wafkii ka baxa kifaaxaadi waqtiga kali faadad kaligii qalbigu kaligii Khalid Maxamuud Cabdullaahi ya Amira Idris Aadan lamaane isku doortay nolosha wada jira guurkiinu guur khay cilaadu kara iyo kadeed weyn wafkii ka baxa kifaaxaadi waqtiga kali faadad kaligii qalbigu kaligii uu ku booda sagaalka bisha lixaad 2022 maalinta jimcaha hudheelka karoon Aydi langaro yakumi Haddu qalbiga gu chiro Maqalla yadifka kego kabo Ina kenga antaya gabso Ina kenga antaya gabso Ina kenga antaya gabso Ina kenga antaya gabso Raadinti iya baadi gob ki raadada wakti gader kaasoo soo maray wadooyin kala duwan ugu dambeyn waxay ku soo gabagaboobeen helista marwada jalwadnaha ku taaliyo sidii taawa igu joogtaa xariir ila jirtaa jirtaa baa taho aanu jil qabo adiga masalka gu jirin joogino dhalane jirjirada kashiyo kashaydiyo boogaad Hobalkan ay heesiisu badnaayeen heesaha calaacalka ee jacaylka ugu dambeyn baabka inuu ka guuleystay ayay hadda weegtahay lama arki doono Khalid oo calaacalaya hadii aan bayo bislaaday codkaagu naftayda deeqay markaan ayn digay laabtiyo calooshayda ku baniyay dawooy maynaadi ciisho caku yeelayo wirisadaaba sidaas ayuu ku soo gabagaboobay xilligii calaacalku waxaan leeyahay hambal iyo fanaanka iyo marwadiisa Amira kuway wada jira ay wada jooga Allah haydinka yeel cilaadu kara iyo kadeed weyn wafkii ka baxa kifaaxaadi cilaadu kara iyo kadeed weyn wafkii ka baxa kifaaxaadi waqtiga kali faadad kaligii qalbigu kaligii uu ku booda kashayriyo taadu iskaabana iskaash maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro mana laha wax iinee waa madal xoroo furan la jaanqaad duriya Felix.